waxgaradka wadayaasha iyo dhalinyarada ka soo jeeda degmada Fiqa Ayuub ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyay mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaaliland, waxaana ay dhaliileen hanaanka loo maray macdan qodis ka socota deegaankaasi, iyagoo sidoo kalena cambaareeyay xadhigga cuqaasha iyo mas-uuliyiin deegaankaasi ka tirsan oo ay ku baaqeen in xorriyadoodii dib loogu soo celiyo. Cuqaasha waxgaradka iyo dhalinyarada shirkan jaraa'id isugu yimi ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa: horta madaxweyne caburin iyo xoog iyo awood cidho ka muquuniso waa taa ka dirteena diideen qarniyada iyo waqtiyadan soo dhaafnay ee siyaad barre ka diideen, annagoo dayan ka soo jeednana maanta yeeli mayno, yeelina mayno, aqbalina mayno caburin. Dowladda lama diidana inay deegaanka iyo dalka iyo dadka mas-uul ka tahay, laakiin waxaanu salugsannahay oo diidanahay oo ka soo horjeedna oon mar ahayn oo laba ahayn nidaamka iyo institutionka sharciga ee loo maray macdan qodista deegaanka loo maray ee dadkeedii iyo deegaanka u dhalatay aan suun loogu duugin ee cidada laga mariyey. Waa tay diiday cuqaashu, waana tay diiday ganacsatadu, waa tan annaguna maansa meesha u taagantay diidana doonno. Arrinka waxaan ku codsanaynaa madaxda xukuumadda, inta hawsha lagu wada hadlayo ee hawshaasi meel un saldhiganayso, inaan waxba laga qodin. Laftooda jayna waxaan soo jeedinayo ciidanka meesha gacanta ku haya waa inay arrinkaasi degdeg uga laabtaan una joojiyaan. Waxgaradka iyo dowladdaba waxaan wax uga marsinahay in xal laga wada hadlo. Caburintu waa wax daran, cid kastoo lagu sameeyaana waxba kara. Waxaan ka hadlayaa nimankan cuqaasha ah ee la xidhxidhay, ee dulmiga lagu xidhay, ee aan maalinkan maanta wax lagu haystaa jirin, ee cid haysataa jirin, ee aan is-ogeyn, ee sida dulmigaa lagu qabtay, waxaa la doonayaa xorriyadoodii iyo sharaftoodii in loo soo celiyo. Xukuumadda waxaanu u sheegaynaa oo aanu kaga cabanaynaa oo uu daaran yahay shirkaygan jaraa'id arrimo ka socda Fiqa Ayuub oo cuqaale u xidhxidhan tahay iyo ganacsato ayaanu kaga hadlaynaa. Waxaanu leenahay xukuumadda madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka tamarta iyo macdantaba arrinka waxa weeye macdanta iyo cuqaasha xidhan, horta waxaanu leenahay cuqaasha ha la sii daayo. Cuqaasha waxaanu leenahay shardi la'aan ha la sii daayo. Xukuumaddana waxaanu leenahay madaxweyne arrinkan dee waxa weeye ummadda dee waxa weeye sabaalaa lagu wada jiray, dee ummadda sabaaladii bay u baahan. Haddaan ka horreeyo macdanta, waa looga macantu sharci darro baa lagu galay, cid wax lagama weydiin. Hadday suldaanka beelaha habar jeclo tahay, hadday xildhibaanada baarlamaanka tahay, waxla wax laga diyey ma jirto. Waa ogtihiino baarlamaanku dee u walaalay sharcigaas, waa sharci darro waxa lagu guranayaa. Wax allaale wax adduun wax bedelkeeda ahoo aanu ka haynaana ma jirto haba yaraatee. Waxaanu ku imaantaa seetaan iska dhiga xaabada iyo biyaanoo dhaamiyaan laga guranayne ashuhanlib iyo jinis baa guranaya iyo ummad kale. Ummaddii ku dul nooleydna waxa la yidhi xaabadii biyaa dhaamiyo kuul noqdo. Markii aanu ka hadalay waana caburiyey cuqaasha iyo dimka nawdan way ku xidhan tahay, ganacsatada oo ku xidhan tahay. In badan baa jirto in xagga lala baahi doono saa loo raadinayo dhacday. Markii caanka tahay waxaanu erga u nahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi arrinkaaga isagaanu erga uga noo gaarsiinaynaa. Waxaanu doonaynaa annagoo ku baaqaynaa cid kasta oo Soomaaliland ka mid ah annagoo nabadgelyo iyo gogol xaal ugu baaqaynaa. Waanan dowladda duulayn, waanan dowladda jiidanayn, waanu nabadgelyo gogol xaal ugu baaqayno. Waxaanu doonaynaa xal nabadgelyo inaan kaga wada hadlo. Markii dadkii deegaanku uu ka hadlay arrinkii ee dowladdii lala hadlay, dowladdu waxay bilowday in dadkii markaa mas-uuliyiinta ahaa ee dadka deegaanka ka mas-uulka ahaa in la xidhxidhay, oo ugu horreeyo caaqil Baashe Maxamed Cawad iyo markaa waxa weeyaan Khadar Sanyare oo ka mid ah ganacsatadii deegaanka ka soo jeeday. Waxaan mar labaad baa u dirayaa iyo mar saddexaadba in waxa weeyaan
la soo daayo oo dadka loo soo daayo xurriyadoodii dadka deegaanka degan iyaga la deegaanka caafimaad waxba looga qaban waxbarasho waxba looga qabanin mudooyinkii u dambeeyay muranka macdan qodista ayaa ka taagnaa degmada Fiqaayub ee gobolka Togdheer kaasi oo wali aan xal rasmi ah laga gaarin maxamed mataan gabalaah sahan tv burco